أبقي أدرنا تجبنا عكس كنترولا جبنا حتى بحرمنا فلوس وطرا عنا يا وهي مغال كان سوق جب سنم وصل وصل هنا واكاس وتلال واكاس برمر جدان جيزا كويك We'll be right back.
socoto meesha ciyaar aad iyo aad u qurux badan taayiro boor oo ciyaartan taawan isku mid daaleysan way joogaan ee wallahi horta afgooy aad u qurux badan tahay saa u maleena ee si ka fiican waan fahmaysa shacab badanna waa joogaan marka waxaaba muuqaalkeena waa sii wadanaynaa nala sii socda wallahi ee horta xaafadaha afgooy soo galna kuu dhaha doonta waa kasoo degnay ee garoonka waa soo marnay haddu waxaa rabnaa beerta inaan sii aadno marka horta afgooy imaaday waxyaabaha ugu la yaabka badan socanaha waxyaabaha laga yaabo waxay tahay markaa yaraa oo aad jiray adii 8 sano meelahaas camal guryihii oo arki jiray aa mar labaad arkay guri aneetu waxaa lahaa haddaanan qaldanin cariisha laa cariish waxaa lagu sameeyaa waxaa la samayn jiray guri intii la dhiso oo ulol iyo wax laga dhiso waxaa la samayn jiray xaarka lo-oda intii la qaso in la mariyo nuurada lagu dari jiray laakiin hadda iyaka xaaka bisay ku dareen anaga laakiin waxaa ku dirsan jirno nuurad marka wallahi waxyaabaha oo qadiimi macnaha hadda afgooy ku arkay ka mid tahay marka waxyaabo kan loona soo duwaa ila socdo beerta waa imaane beerta haddan ku dhex jirnaa marka waxaa waaye wallahi afgooy saa u maleynaysiin ma ahan ujeeddaasay u qurux badan tahay fahmaysa intii bubiyaa ka ah hadda beerta maxaa ka bax saaxiibkay waxaa waaye maanta afgooy ka sugan tahay caada loo kaamerada aadamo maanta dir karo waa qaan kara kabar maanta waxaa waaye meeshaan inta maxaa afgooy dal meeshaan beerta maxaa kasoo baxay beerta sidaaba waxay caan ku tahay sax beeraha caan ku tahay sax beeraha waxaa waaye wax walba laga soo saaraa sax hadda waxaan joognaa qaybihii laga soo saarayo qudaarta noocyadeeda kala duwan sax sida ansalaatada sax koostada sax mataqaana adi nooc walba qudaar ay taa maarat waxaa waaye waa laga helaa xitaa galadii xitaa hadda gadaasheena maxaa ka baxaasan waxaa waaye bagal waay bagal haddaa kasii waxaa lagu cunaa cuntada lagu cunaa waxaa waaye sida ansalaatada camalansalaatada camal waaye bagal waaye darxmar waxaan leenahay waxaa waaye idink anagaa fadhihiin idinku keenno waa iska cunnaa le anaga idink waa iska cuntiin le moo sax iska barto waxaa waaye geedahan wax walba insha allah wax walba idin tusin doonaa qumbihii wixii oo dhan waa sii gelinaa insha allah horta meesha cambaha waa imaane waa kana cambaha ku aad beerta cambaha waa imaane kuudaha laakiin cambihi dhulku miyaalo waa la aruuriyay marka markaa saaxiibkii wuxuu dhe anaa fuulaa waa kuu soo dejina markaasu u fuulaya fiirinayna nabad geedkan dheeraa la fuulaa ku toosi asoo nadiif eh finish eh ma la dhaqay xitaa waa ii soo gooy maasha allah alxamdulilah wallahi waddankeena aad uu maxaa la u barwaaqaysan allah noo dhaafo allah noo dhaafo soo dhawaada afgooy waaye imaada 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 waxaa waaye muuqaalkeen intaanu noogu egyahay waa aragteena u maleynaa sida quruxdood badan ee afgooy ee u eg tahay maxaa lahay qoraxdana sii dhaceysaa muuqaalka intaanu loo egyahay ilaalaha haddaan la soo gaarta aada u baasan tahay hadalka xitaa waxaa gagafaaya walamaanta aada u soo baashaan
مرك إن شاء الله جمعان الدرباء هاي ما نعطنا مقال مقال كان مقال كفر طبعاً عن يسوع دوا إن شاء الله إلى دكتور أنا هو بيتكين فيسبوك يوتيوب كنا داكو وحكا على سناب سبسكرايب لايك شير سبسكرايب كهذا أقل من سيادة أقل من مو أقل من مارو عين السلام عليكم سيدي سيوف وتقلي